dhaqaalaha dalalka caalamka ayaa ah mid si joogto ah isu beddela sanad kasta, kaas oo hoos u dhaca ama kor u kaca. Waxana macquul ah inuu waddan sanad gudihiisa soo taabto derbiga hodantinimada ama wixdo taajka faqriga. Dhaqaalaha dalalka Afrika ayaan aad u kala fogeyn tiyo dunidu isku qaato qaaradda Afrika oo ku sheegto qaaradda faqriga. Haddaba waxaanu warbixintan ku eegi doonaa shanta dal ee ugu dhaqaalaha sarreeya gobolka Bariga Afrika oo ay dhacaan ilaa 20 dal. Warbixin dhowaan la soo saaray ayaana soo bandhigtay in 50 dal ee soo socda ay yihiin dalalka dhaqaale ahaan ugu horeeya Bariga Afrika. Kow, dalka Ethiopia ayaa ah dalka hoggaaminaya dhaqaalaha Bariga Afrika, waana dal juqraafi ahaan xidhan oo aan lahayn bad. Waxaana kobaca wax soo saarka gudaha ee dalka Ethiopia lagu sheegay sanadkan 2023 inuu yahay 120.7 bilyan oo dollar. Laba, dalka Kenya ayaa kaalinta labaad kaga jira dhaqaalaha Bariga Afrika, taasoo lagu sheegay in kobaca wax soo saarka gudaha ee dalka Kenya sanadkan 2023 noqday 115.99 bilyan oo dollar. Dalka Kenya ayaa ah dalka caan ku ah tabacashada beeraha, waxaana uu kaalin weyn kaga jiraa suuqa dhoofinta caleenta shaaha ee adduunka. Saddex, dalka Tanzania ayaa ah dalka saddexaad ee xagga dhaqaalaha ugu sarreeya wadamada dhaca Bariga Afrika, waxaana kobaca wax soo saarka gudaha ee dalka Tanzania noqday sanadkan 2023 7.6 bilyan oo dollar. Afar, dalka Rwanda ayaa kaalinta afraad kaga jiraysana dalalka ugu dhaqaalaha horeeya gobolka Bariga Afrika, waxaana kobaca wax soo saarka gudaha ee dalka Rwanda lagu sheegay sanadkan 2023 inuu yahay 24.2 bilyan oo dollar. Shan, ugu dambeyn dalka kaalinta shanaad kaga jira dalalka Bariga Afrika dhinaca dhaqaalaha ayaa ah dalka Uganda, waxaana lagu qiyaasay kobaca gudaha wax soo saarka ee dalka Uganda inuu yahay sanadkan 2023 4.7 bilyan oo dollar. Waxaa xusid mudan daawaday in labada wadan ee hoggaaminaya dhaqaalaha Bariga Afrika ay jaar yihiin ummadda Soomaalida. Isxaaq Cukaashe, CBA TV. وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يا ذي إذا نمانية ذي سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا ذي جيز جاسين تا أكو سور تقرينا يعينا صومالي قيمة جابو كسوبر الكرتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا